madaxweynihii jamhuuriyaddu intuu tuuto qaatay oo wiilkiisii ka haystay iyo maalinba meel gaari qaraxa loo soo dhigayo dagaal buu ku jiraa. siyaasiga soomaaliga ah, odayga kaaba qabiilka ah, ka wasiirka ah, dhaqanka ah kulligood sarkaalku mid waleena wuxuu rabaa inuu bannaan fadhiyo islaantiisii qolahayna u yeedho shaqadiisana uu iska qabto meesha oo barkantisaa. lama garanayo miyaa macay madaxweynihii jamhuuriyadda oo tuuto qaba oo bannaan taagan oo intaa dagaal ku socda iyo waxaan ka shaqaynayno. sowse ayaan daramaha qofka siyaasiga ah ee mustaqbal soomaaliya inuu shaqo ka qabta raba madaxweyne ka noqdo ee maanta carqaladda ku noqonaya howlgalka iyo waxa lagu jiriya waddanka in la xoreeyo u arka xasan sheekh inuu ka faa'iidayo inuu isagu kursiga sii joogo ay u noqoto legacy aynan ahayn ee kursigu rabaa inuu sii joogo idan shabaab ku haysto oo dagaalkii isagoo la wada fashilinayo. waxaan leeyahay madaxweyne sabeen baa kugu xidhan, waana ku garab taagan nahay shaqadaana inaan bannaan u staagitaana rabaa. qofka siyaasiga ah ee soomaaliga ee mas-uuliyad raba inuu waddankan kasii qabto, billaah calayk ma shabaab oo joogaad ku riyoonaysa inaad mas-uuliyad qabato. warshaday markaan taallooyinka dhisaynay ee lalaa aday geesiyadi sayid maxamed cabdulla xasan war awey axmed guray war gabadha xaawataa ka ahayd awey war awey dhagax tuur taallo la dhisay awey sheekh bashiir marka la taallooyinka maxaa looga jeeday maxay macnuhu qolo gaala aan la dagaalamayno gumaysa isku xoreynayna soo lama lahayn war kuwan inxiraafka samaynaya ee diintii ilaahay ka leexday ee saxaabadii mubashiriintii ilaahay jannada ugu bashaareeyey dhiiggooda banaysanaya khawaarijta ah iyo kuwaa kuwa xunaanad weydiiyey. markaan kuwan ka gaabsanayno qofka wax sheegayo maxaa dadka u sheegaysa? waxaan ku talin lahaa siyaasiga soomaaliga weliba qolada qurba joogteen waxba ka ogeyna intay biil qaadata dana noqonaysa intaa u imanaysaan ama starbookskiini hadda waa laisla bartay jooga waagii soomaaliya la qaxaya baan gaaristaylayo bala fakaadha la yidhahda soomaaliya laga aqoonin baan baran waagii dambe qolo kale starbooks bay noo keentay hadda tiktok iyo waxyaalaha daqlada nadi waaweyaanaan garanayn iyo maxaa la yidhahda bahashan social media iyo cayaanka baraha bulshada iyaa lagu ciyaaray waxaase hadda dowladnimadu kusoo dhammaatay aan ku noqonno aan garab istaagna dowladnimadaas aan madaxweynihii baa waddanka jira xaaladdan inuu waddanka ku jiro aan u diyaar garowno. reer jubbaland waxaan rabnaa inaan isku tashanno oo dagaal galno. war dowladnimadii soomaaliya shantii sane hadda lixdii sane lasoo dhaafay boqolkii gobolka gado oo kale maanta 80% amniga aan anugu dhisay dowladda soomaaliyeed baan gudbursay. saaka wiilasha aan ayaa haddii intaan dagaal galaynaa 3 meelood aan qabto see loo haynayaa meel inaad xoraysay inaad hayso koodeysa muhiimsan haddaad hayn weynaad ku baabiso. haddii dowladnimadii soomaaliya maanta xasan sheekh wuxuu samaynaya shalayna isagaa ugu dambeeyey maanta diyaar tahay madaxweynahana waan garab istaagannahay taakulo waan uga baahannahay inuu ballan qaado inuu samaynayo siyaasiga soomaaliya mustaqbal siyaasadeeda kala hor war shacabku ha ku qiimeeyeen dagaalka shabaab qofku waxa uu ka qabtay shacabku ha ku qiimeeyeen madaxweynaha bannaanka taagan ee ordaya ee gaariga qaraxa loo dhigayo danta uu leeyahay inay tahay legacy uu ka tegay inay nahay soomaaliya xora oo ninka ka dambeeyay askari amison uuna ilaalinayn wiil soomaali uu ilaalinayo gurigiisana uu joogo hiskooda faraha badan iyo dhagxanta badaana la dhigayana laga qaado meesha aan ogaano waddanku inuu xaalad dagaal ku jiro. madaxweynaha hadda waxaan ku leeyahay saacadda dagaalka markii lagu jiro sarkaalku mid la toogtiyo mid la dalacsiiyo noqdaa mid la eriyo mid shaqada loo sii kordhiyo noqdaa golaha wasiirada xataa haddii ugu noqotaan yaa wasiiroo saamayn dagaalka kuleh yaan kulahayn ha la yidhaha oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare intay dib uga fakaraan wasiirkan aan qaadanaysaa muxuu dagaalka kusoo kordhinaya teelana waan ka bilaabayna wasiiro badanoo halkan joogan dhaqdhaqaaqi karayn hadda waan ka takhalusayna waxaan leenahay yaa dagaal geli kara nin walba intuu saamayn ku yeelan kariyo wuxuu dagaal ka tari karo ku qiimaysnaanaya
كما قيل إسنانا أنتم شرحاتي وصعصعاتي وقلقلوا عروا سبين كرين أقول تلقى الله مقاس فوقيسيس فرحادنا هدي أدوكتي دلال كميدة ويوروب UK, كندا, أستراليا أما نيوزيلاند حوالة دول ريميت وحاي فريكا لكتير دمان لعقها لو قدر بريمير ولد أيضو كوغاريس إنكير شان دقيقة كفائي ليس فرصدان ولعقها قدر إهركا إيدتك عجعي شهاي بريمير ولد